Abdikariin Muuse Qalbidhagax ayaa booqday xarunta golaha baarlamaanka Soomaaliland isagoo kulan la qaatay shir guddoonka labada gole. Intaasi ka bacdi waxaa ka warbixiyay guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax. Wakaaliyaha Abdikariin Sheekh Muuse ee ka mid yihiin Uwaas Cabdirasaaq Uwaas iyo Axmed Xaashi Cilmi waxay noo yimaadeen shalayto. Waxay nagu soo booqdeen golaha wakiilada oo iyagoo nagu soo booqdeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waxa weeye booqashada ay ku yimaadeen Soomaaliland. Soomaaliland cid kasta oo Soomaaliya waynu soo dhaweynayna. Walaalkeena aad iyo aad shalayna waa la soo dhaweeyey. Waanu ku faraxsannahay inay noo yimaadaan. Waxa weeye Soomaali baynu wada nahay, meelo badan aynu ku kala noolahay. Waxaana ka dhaxeeya dhaqan, isku dhaqan baynu nahay, dad ehel baynu nahay. Cabdikariim hadda qaraabadiisa magaalada ka buuxdaa. Haddii hadda magaalada markuu kala noolaa, dad badan baa odhanaya soo baxaya abti uu yahay, lana Soomaalina saasay isu dhex soconaysaa. Waxaynu u baahanay waxa weeye cid kasta oo timaadana Soomaali baynu waa la soo dhaweynayaa. Qolooyin kalena waa soo socdaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay golaha noogu yimaado, isagoo waqti badanaan haysan inuu soo siyaarto. Farxad bayna noo tahay, waana soo dhaweynaynaa isaga waftiga. Ciddii kale ee Soomaaliya ee timaadana sidaa laynu ku bartay inay nagu soo dhaweyno. Dadkuna isdhex maro, nasiib buu aynu u yeelana inuu noqdo meesha ugu horeeya markuu xabsi ka soo baxay. Uu ka sheegay uu yidhi waxaan ugu horeynayaa Soomaaliland, mahaddana wuu haynanaa. Waxa weeye aad iyo aad baan isdhaweynay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankii booqashada aan ku yimid Soomaaliland magaalada Hargeysa. Sidaad la socotaana shalay aad joogteenna waxaan ugu soo dhaweeyey, soo dhaweyn qaran baana lagu soo dhaweeyey aan loo kala hadin dowladda, golihii wasiirada, baarlamaanka, guurtiga, gobolka, xisbiyada mucaaradka, agooyaanka jaamacadaha, ururada bulshada, si aan kala hadlayn baana loo soo dhaweeyey. Ilaa haddana kulamo aad iyo aad u xiiso badan oo fiican baan galay runtii. Waxaa sidoo kale maantana lagu soo dhaweeyey oo la kulannay baarlamaanka, golaha wakiilada guddoonkiisii, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, iyo xubnihiisa golahiisa fulinta. Sidoo kale waxaan la kulannay guurtiga Soomaaliland, war xafiiskooda saaka iyagana aan isugu tagnay. Dhammaan si fiican baana lagu soo dhaweeyey runtii. Aad iyo aad farxad u leh, ehelnimo leh, walaalnimo iyo Soomaalinimo leh. Waxaan kala hadlaynay masaalixda guud ee inaga wada dhexaysa Soomaalinimadii, walaalnimadii, arqabkii. Waxaan ka hadalay runtii wax maslaxada Soomaaliyeed oo dhan taabanaya, arrimaha ammaanka ka mid a, nolosha iyo isdhexgalka iyo wax wada qabsashada ka mid a. Si guud marka howlahan aan ka wada hadalay, aad iyo aad baan isugu afgaranay. Waxay u muuqdaan dee rag bisil oo runtii u ah diyaar inay xalal badan ka galaan geeskan Afrika iyo madaqadan iyo Soomaalida, dhibaatadeedana ka wada xun, kana tacsiinahay meelaha dhibaatooyinku ka jiraan. Wixii tabartoodana inay walaalada Soomaaliyeed wax la xalliyaan doonaya, Ilaahayna u baryaya in xal la gaaro meelaha dhibaatooyinku ka jirana. Waanu ku nili dadka Soomaaliyeed ay dhibaatadu ka jirto gacan ka geysta dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed ee walaaladiina. Arrimaha maamulka iyo siyaasadaha iyo xuduudada iyo waxaas waa wax gaara, laakiin ehelka iyo qaraabada iyo isku xidhnaanta iyo walaalnimadu waa waxaasoo dhan wax ka weyn runtii, oo diin iyo qiyam ku salaysan iyo ehelnimo. Arrimahaas si fiican baan isula garanay. Xabiibo Mataan Hoori, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.